مدن عبد العزيز جود أحبر أقسمها واحدة نظافة قبل كبنادر أو رئيس جارسية ستار تي في حرمته وكل يهي مجال ذا مقدسه أي واحد أوكه الله يبلغ ذا قبل كبنادر أي وحيابها أيكو جولستن أقسمها واحد وتلمامي إن شقذا نظافة يبلغ سعيد ذا قبل كبنادر حلق حلقة سلوم جعاب يدت كبر أي كشقين جرين حفيز كيسة هاتنا أي كشقين دتكر ورافع يسدح بقول الروح إن سد الله سعوتان سنة كهور عيادوق مجال ذا مقدسه مركو يمت شيخ يوسف حسين جمعالة waxaa ku soo daray waaxda nadaafada iyo bilicda magaalada muqdisho marka in anaga waaxda isugu dahan laba sano ka hor ayaan aniga waxan ka noqday waaxdan agaasime dabcan mar xilliga agaasimaha leey magacaabo waaxda lix qofood ayaa ka shaqeynaysey maanta sida aad aragtaan waxa ka shaqeysa waaxda 320 shaqaale ah dabcan shaqaalahaas dawladda hoose waxay u kala baxaan shaqaale jidadka ka shaqeeya oo laamiyada waaweyn ee maareeyay magaalada Muqdisho 23 kilometer ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya waxa kale oo kala baxaan shaqaalaha ee xarumaha dawladda hoose ay leedahay hadii ahaan lahayd aqalka dawladda hoose iyo hadii ahaan lahayd maareeyay xarunta anagrafta iyo hadii ahaan lahayd xarunta gaadiidka iyo dabdamiska gurmadka degdegga intaba shaqaalaha ka shaqeeyo waa shaqaalaha ee waaxda nadaafada ee dawladda hoose ee bilicda iyo nadaafada dawladda hoose u qaabilsan dabcan shaqadeena waxa ay ku qaybsantaa dhowr noocood shaqada koowaad oo qabanno waxay tahay waa shaqada dailyga ah ee maalin walba aan qabanno ee jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho bilicdeeda dib loogu soo celinayo waxaad aragtaan jidadka magaalada Muqdisho habeenkii dumar ka shaqeynaya waad aragtaan shaqada ay qabtaan ujeedkoodana waxay tahay inay bilicda magaalada dib u soo celiyaan habeenkii soo galaan salaada maghrib markii la gaaray 6 maghribnimo ee 9 fiidnimana shaqada way ka baxaan shaqadaas ujeedkeedu waxay tahay xaqiiqda jidkaas ay xaqayaan in qashinka ay ka qaadayaan bilicda magaalada Muqdisho inay sidii ay ahaan jirtay barismaadkii ay u soo noqoto waaxda nadaafada gobolka Banaadir ayaa inta badan xil iska saarta sidii bilicda magaalada ay u soo saari lahaayeen Ismaaciil Ahmed Maxamed Ismaaciil Turki Star TV magaalada Muqdisho